ونكس كسورة ده حق عالم كأنك سوق الدنيا تعال كستع ورك عالم كهو وين غيب تأني دي سوق الدنيا وحاك من دغن دونا هو بحن تأي وعبدنا أتكو قات سوب تكميس كإسرائيل أكو كل درجة تأني بربور حماس وهذا قرصودي كإيران أي سي سي كحاس كعبيد فلسطين تأي كعندك كيستي إن كبيان إسرائيل إن كبدن سدات بلاد يعشرة ده كحاس كعبيد فلسطين تأي سوبر دكين تكال كغزة أي بدل وجه كإسرائيل وولي قلت لياش عرب تأي سوبر دكين وديار قرابع marka taas u dhaadacday sida ciidamada Israa'iil ay uga hadlayeen hadafyada dagaalka waxay si gaar ah uga hadlayeen isku deedooda in meesha ka saaraan awoodda maamulka iyo militaryga Hamas waxaan maqalnay burburinta Hamas waxaana ay u badan tahay in Israa'iil awood weyday intaas ay sameeyso mid ka baad weyn adag tahay in la kala saaro radiska caabinta Falastiiniinta oo ku xididaystay magaalada Gaza ee dadku ay ku badan yihiin markalkaas ay joogeen ku dhawaad 20 sanadood sidoo kale Hamas كاركو قمي مسن اي اوود او سيي اسكا عابين تا دار سيدا شاقاو خوباردو واقع عنكوهين تا اي تروب بدن او كميدا اسرائيلين تا الا ما انتا كوحا اسكا عابين تا فلسطينين تا اي اكا عانتا كوهاي انكا بدن بغول اسرائيلين وحين امو غطا اني اادو بدن تا ان ملتاريق اسرائيل اي كوه اتكاتا اني هلان هو قمياش اي حماس يسيدو كلا سراكيش مهيم كوا صابتو حيو بدن تا ان اي كوه ريسيهين الهايستيال او قميسيقا hadda waxaa loo badinayaa in dilka burburka iyo masiibada ay ka geysan lahayd Israa'il mariga Gaza ay ka sii badnaan lahayd inta maanta ay geysatay haddii la haystayaasheeda aysan halkaas joogin oo aysan ka walaacsanayn waxyeelada ee damaanqaadka marka taasi waa sababta ugu weyn mid kale Netanyahu waxa si gaar ah uga hadlaya siyaasadda cad ee ku saabsan in Hamas xukunka lagu sii hayo sababta Hamas u amar masiyo wanaagsan ay u tahay Israa'il inay ku sii socoto wadadeeda ee deegaaminta iyo qabsashada dhulka Falastiiniinta iyo diidmada dowlad Falastiina ilaa inta Hamas halkaas ay joogaan Israa'il ma laha karasho nooc kasta oo hanaanka nabadeeda xitaa haddii aan qaadano in Netanyahu ay ka go'an tahay inuu meesha ka saaro Hamas waxay dan ugu jirtaa in halkaas ay sii xukumaan habka ugu wanaagsan ee ku sii joogi karana weyn dagaalkan uu sii socdo waa maxay sababta Israa'il ay ugu guuldareysatay inay disho tirada ugu badan ee hoggaamiyeyaasha sare ee Hamas inta kadib waxaa jira dhowr sababood oo ka hortagay in gudahan Hamas meesha laga saaro marka hore waxaa haystaa militaryga ugu xoog badan bariga dhexe oo dagaalamaya ku dhawaad 8 bilood hadda xitaa hadii aan dhahno tirada lagu dilay Gaza oo ku dhaafay 35,000 oo qof kala badh inay yihiin kooxaha iska caabinta Falastiiniinta sida maamulka gumeysiga ay ku doodayso tiradaasi weli kuma filna umana dhawaa inay meesha ka saarto kooxaha iska caabinta Falastiiniinta marka loo eego in kaligood kooxaha iska caabinta iyo garbiyadooda hubaysan ay tiradooda ka badan tahay 35,000 oo degelyahan kooxaha iska caabinta Hamas ay hadda matalaysa cidda keliya ee Israa'il ku xujeysay siyaasadeeda aadka u qalafsan marka loo eego dagaalka Gaza oo socday in ka badan 7 bilood maamulka Israa'il ayaan meelna ku dhaweyn inay gaadho hadafkeeda inay baabiiso Hamas balse qarashka iyo kor u kacaya sababta muddada dagaalka tusaale ahaan ciidamada Israa'il waxay u yeedheen in ka badan 300 oo kun oo kayda kuwaas oo intooda badan ka shaqeeya shirkadaha tiknoolajiyada caalamiga ah iyo noocyada ganacsatada si ay ugu biiraan dagaalka maqnaanshaha kumanaan shaqaalaha oo ka maqan shaqooyinkooda dagaalka socda ee Hamas ee sababay in dhaqaalaha Israa'il uu lumiyo lacag lagu qiyaasay 600 milyan oo dollar taasoo ka dhigan 600 kiiba GDP-da ee Israa'il gudahan xisaabtaasi kama turjumayso burburka iyo qarashka ku baxaya suuqa shaqada iyo dhaqaalaha ee ka dhashay hoos u dhaca baahida qiimaha dagaalka waxaa loola jeedaa waa mid aad u sareeya inkastoo ay ku kala duwan yihiin qiyaasaha sababtoo ah sii socoshada dagaalka ee muddada dheer uma adeego Israa'il intaas waxaa dheer waxaa caddaatay inay jiraan guuldarrooyin la taaban karo nidaamka sirdoonka Israa'il oo ka soo gaadhay tan iyo weerarkii 7 Oktoobar saraakiisha sare ee Israa'il ayaa qirtay in Hamas ay ku kacday waxay ugu yeedheen dhoolo tus qiyaama ah oo ka dhana Israa'il dagaalka iska caabinta ee Falastiiniinta iyo tusaale u ah sida ay u dagaalami doonaan jabhadaha hubaysan oo ay jabin karaan dowlad kasta awood badan 10 sano Israa'il ayaa diiradda saartay khataraha aan dowliga ahayn ee amniga taasoo bilaabatay 1948 markii Ingiriisku uu joojiyey waajibaadkiisa Falastiin iyo Masar Siiriya iyo ciidamada dowladda oo ka yimid Ciraaq ayaa soo galay Falastiin ciidamadani iyo la wareegay gacan ku haynta ee deegaanada carabta waxayna weerar ku qaadeen ciidamada Israa'il deegaano dhowra oo ay deganayeen Yuhuudda 1956
إسرائيل أو كاشانيس إنجليز كي فرسيس كي يورت مصر ناس روح نقضي بيت كده وادي ميدو كي سوفياد إسرائيل نوحيك ولا عسنيد ينو دو سعيد حوغن تاريخ ده دقالة دي هورا إيه إسرائيل إيه لقش الدولة ده قبل كي عربتا يوحي يقدو كيين كعايز كعابين تفلسطينين تا بدحوني مصر وعاسو ده وكلاو قاضي تلبوين لو أركي إنيين عداود مركل تشوغ إسرائيل وعيركيد مركي دقال كو بلوضي إسرائيل وحي كوكو ليستي إني بالبروس أود ملتريك يا مساري دا سنة كوني سقال بغل إحدان إيه تدبا دي بربر كوعا هاميد بحاد وين وارك برير كاعا إسرائيل كوكا دي سدح إيدان إيه عدي سي سرين تم ملتريك إسرائيل إيه أود أولاد هاي إني لده قلن تولين عيب بدن إسكو مر مركي سيدو كلا أي سيو دي قبس الشدع إهدول كفلسطينين تا إنتي أو سعودي إسكو رمات كاسي مركي لكوني سقال بغل تدباتن إيه سدح دي إسرائيل waxay ku guuleysatay inay ka hortagto weerarka lama filaanka ah ee ku qaadeen Masar iyo Suuriya bilowgii ciidamada ee Suuriya way niyad jabeen Masar ayaa aqrkii heshiisnimada la gashay Israel isku dhacyadaas oo dhan Israel waxay la kulantay ciidamo ambaabulan oo leh amar iyo qalab military dhibaatooyinka xilligaas ee talisyada carabta ayaa dhistay ciidamo ballaadhan balse haysta qalab daciif ah halka ay diirada saari lahaayeen tayada ee qalabkooda militaryga waxaana si fudud uga adkaaday tiknoolajiyada militariga ee Israel badbaadiyay cadawgaasi si kastaa ha ahaatee heer dowladeed waxaa bedelay kooxo hubaysan oo iska caabin oo gobolka ah kooxahan waxay sharfeen habka ay ku wajahayeen colaadda Israel sanadihii lasoo dhaafay iyagoo mid midka kale oo baray waaya aragnimadiisa kor u kaca ee kooxaha iska caabinta falastiiniinta gaar ahaan ururkii xoreynta falastiin iyo jabhada dimuqraadiga xoreynta falastiin ee horseeday weerar badan oo ka dhana Israel sanadkii 1970-kii iyo 80-kii urugbeelo ayaa bilaabay in Israel ay ka weeraraan koonfurta Lebanon awoodaha Hamas iyo sidoo kale Hezbollah ayaa ka dhignaa isbeddel ku yimi qaab ismeedka ee dagaalka Hamas iyo Hezbollah waxay isu dhaweeyeen inay fuliyaan hawlgallo isku mid ah sababtoo ah tababarka khibradda ay kala heleen waxay leeyihiin adeegyo bulsho iyo siyaasad isku mid ah iyadoo la sheegay in dagaalkoodu uu ku dhisan yahay sida dagaal beeleed waxaana lagu yaqaanaa bartilmaameedyada sida taangiyada iyo diyaaradaha waxaana inta badan dagaalku uu ka dhacaa goobo bannaana iyagoo sidoo kale ku dagaalama xeelado ku dhufo oo ka dhaqaaq waxaana Israel ee aad ugu leedahay dagaalka ay kula jirto kooxaha iska caabinta marka loo eego dagaalka ay la gashay dowladda carabta awoodda Israel ay ku baabi'in karto cadawgeeda waqti kooban ayaa guud ahaan fashilmay haddaba door intee le'eg ayay Iiraan ku leedahay iska caabinta adag ee kooxaha iska caabinta falastiiniinta iyo awooddooda haa gabi ahaan taageerada Iiraan maaha wax lagu jeejeeso garaan marka loo eego sida qotada dheer ee isu dhexgelisay awoodda kooxaha iska caabinta gobolka garaan Hezbollah iyo Hamas way caddahay hadda in ka hortagga Israel ee ka dhanka cadawgeeda iska caabinta ay yar tahay maalmahani haddii aan eegno ujeeddada ka hortagga aasaasiga ee Israel siyaasaddii hore ee Israel ayaa ahayd in si fudud loo niyad jabiyo awoodaha gobolka iyadoo la abuurayo shaki ama cabsi laga qabo cawaaqibka ka dhalan kara haddii dagaal ay la galaan Israel tana waxay ahayd arrinta u dhaxaysay Israel iyo nidaamka Suuriya Masar ka hor iyo sidoo kale Jordan marmar Israel waxay ahayd mid weerara markay timaado dagaalka tusaale ahaan 1980 iyo kowdii markay Israel ay heshay xog sir oo ku saabsan inay Ciraaq dhisayso tamar nukliyeer waxay qaaday weerar aysan ka labalabayn sidaas oo kale ayaa dhacday Suuriya 2007-dii markii Israel ay burburisay xarumaha nukliyeerka ee laga dhisay Darfur si la mid ah ayaa la odhan karaa dilalka faraha badnaa ee Israel ay fulisay iyo weerar military laakiin taas ma aha mid aad u badan in maanta Israel ay sameyso awoodaha iska caabinta ee gobolka sababtoo qalabkeeda militariga ka hortagga Israel uma shaqeynayo sidii hore si ka duwan talisyadii hore ee kaligii taliska ee ka horreeyay Hamas oo aan ku dari karno Hezbollah waa muujinta niyad jabka dadweynaha ee soo wajaha Israel sidaas darteed ilaa xad iyo la dhacsan yihiin bulshooyinkooda Israel waxay wajahaysaa cadow aad u cad dhibaatooyinka kale ee nafsiga ee Israel soo wajahay waxaa ka mid ah in xitaa haddii ay ku guuleysato dagaalkan inay hoos u dhigto awoodaha iska caabinta ee Hamas waxay ogtahay inaysan nabad noqon doonin tusaale ahaan Israel iyo tishiqaar badan oo ka mid ah hogaamiyeyaasha iska caabinta ee ugu sareeyay tan iyo 2004-tii laakiin dilalka iyo weerarada ka dhanka Hamas 7 sano ee lasoo dhaafay iyo Hamas ka celin
إن فليان ويركة تضبط أكتوبر حماس وحاسدو كلا تاقرشوك تأيكيليان إيران تاسوك عنك قيستي كبعين تأودا ماشي لك ساري إيه سورتاك إسرائيل حزب الله إيه لالتك عنك إيران وقيبكا إيدما دقلب قيستي إيران إيه سندبت عاوية حماس يقو طوبري تقليها ندودا كدا مقلوينك إيه إيران يسدو كلا لبنان وعن سدو كلا حماس إيكا عاوسي إيران إني هور مريان هل قلقو دا سردونك سيو حديدان تلسك معلوماتك إيه إسرائيل حزب الله إيه لالتك عنك إيران وحاكلوا إيهوب أدران حماس